booliska guud ee ciidamada booliska Soomaaliland ayaa ka warbixiyay xadhigga agaasimii telefishinka Universal xaruntiisa Hargeysa Maxamed Cabid Digaale oo ciidamada booliska Soomaaliland xidhay. Waxaana halkaas ka hadlay taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland sareeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Faaxle oo weheliyay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliland gaashaanla sare Faisal Xiis iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska Soomaaliland. Ugu horreyntiina wuxuu taliye ku-xigeenku ka hadlay xadhigga agaasimaha Universal TV. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bisii labaad 2018 waxay ciidanka booliisku ay soo xileen Maxamed agaasimihii Universal TV Maxamed Cabid Digaale oo TV-ga uu mas-uul ka yahay laga sii daayay warar qarannimada iyo ciidannimada qaranka ciidanka booliiska ku ah falsab iyo qarankaba, iyadoo uu ku tilmaamay ciidanka booliiska ee howlgalka kaga jira ceelfiin oo habeen iyo maalin soo jeeda ummadooda si ay u kala badbaadin lahaayeen. Uu ku tilmaamay reer inay yihiin taliyahana uu ku tilmaamay inuu reer yahay, taasoo qarannimadeenna iyo dowladnimadeeba meel weyn kaga dhacday. Arrintaa baadhisteedii baa ciidanku wadaa sharcigaana la geyn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Annaga raaligelintaas iyo waxaa lasoo qoray nama khuseeyaan. Waxaa laga sheegay waa ciidanka booliiska iyo qaranka. Waxa weeyaan annagu waddadii sharcigu ahaa unbaanu ka marayna wax dheeraada iyo wax dhiba midna u geysanayno. Waxa weeyaan ninkaas wuxuu ku dhawaaqay in ciidanka booliiska ee meesha tegey ee howlgalka habeen iyo maalin ku jira dhaxantaa aragtay iyo dhibaatada aragtay iyo abaaraha ka taagan ee u soo jeeda ummadooda badbaadinteeda inuu ku tilmaamo reer taliya wataan reer ku tilmaamo ka halkan kaga leexan karaa sharcigeena mariyo mooye. Dhinaciisana afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliland ayaa ka hadlay xadhigga nin lagu magacaabo Saleeban Ibraahin oo uu sheegay inuu maamul ku dhawaaqay. Waxaanu afhayeenka ciidanka booliisku tilmaamay in sharciga la horgeyn doono ninkaasi waa kan. Gaashaanle sare Faisal Xiis oo arrintaasi ka hadlaya: halkan waxaan idinku sheegayaa, ciidanka booliisku waxay shalay oo bisha ahayd 16 bishii labaad 2018 ay ku xireen magaalada Barco nin magaciisa lagu sheegay Saleeban Ibraahim Maxamuud, kaasoo Barco kaga dhawaaqay inuu xukuumad samayn doono haddii aan waxyaabihii uu sheegay aan la fulin. Ninkaasi wuxuu galay dambi ciqaabeed buu galay, qalqalgeliyay guud qaladubis buu galay. Ninkaa kiiskiisa waa la baarayaa, si mugla loo baarayaa. Waxay kasoo baxaan haddii la ka dhigo waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeeraaninta awoodda leh. Dalku xukuumad buu leeyahay, madaxweyne buu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Ninkii meelaha wax kaga dhawaaqa dadan sharciga loo tigsan doono. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.